kulanka oo aamid wada tashi iyo sidii xirfadlayaasha howlaha maraakiibta loo hormarin lahaa ayaa waxaa soo agaasimay injineer Bole Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo hadda ka mid ah hagayaasha maraakiibta ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa joogay macalinkii barashada cilmiga u bilaabay oo loo sameeyey munaasabad qada sharafeeda, isla markaana ah guddoomiyihii macadkii culunta badda iyo kalluumeysiga ee la aasaasay 1970-kii Cabdiraxmaan Amiin Maxamed. Waxaana kasoo qayb galay kabtano, wadayaasha maraakiibta, saraakiil, injineero, xilal kala duwan dalka ka haya, kuwaas oo dhammaantood kasoo qalin jabay macadkii badda iyo howlaha kalluumeysiga ee uu aasaasay Cabdiraxmaan Amiin. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay qaabkii ay wax ku soo barteen iyo sidii uu xaalku ahaa. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo injineer kale ayaa faahfaahiyay ujeedka kulanka, waxayna si isku mid ah ugu mahadceliyeen macalinka shaqada soo baray. Waxaan soo dhaweyneynaa direktorkii iskoolka badda, injineer Cabdow, annagoo ka mid ah dhammaanteen raggii iskoolka dugsiga badda ka baxay oo sannado kala duwan ka baxay, lana bilaabay dugsiga badda jufcaddii ugu horreysay. Wuxuu ka mid yahay maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya, Axmed Cabdikariin. Okay, marka waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo taariikh nololeedka iyo raggii siday u kala horreeyeen iyo waxay noqdeen xilliyadii kala duwanaa iskoolka ugu furnaa iyo taariikhdii ugu dambeysay uu iskoolka xirmay. Waxaan ku soo dhaweynaa saaxiibkay oo aan isku fasal ahayn, kabtan Maxamed Xuseen Mowr. Kabtan Mowr, soo dhawow xadiidka bad iyo dekedaha. Inaan xuso rag badan oo horta dibadda jira oo muxuu ahaa jufcaddii ugu horreysay oo iskoolka badda ka baxdo bilowday uu ka mid yahay maareeyaha guud Axmed Okay Kaaraan. Waxaan rabaa ayagana inaan xuso jufcaddii aasaastay iskoolka badda oo bilowday, annaga waa ka dambeynay. Ayagaa hormuudka ka ahaa oo bilaabay timirtii lagu bilaabay ayagay ahaayeen. Marka waxaan ku faraxsanahay anoo ka faa'iideysanahay fursadan, ayagana wayna daawan doonaan. Marka waxaan rabaa marka inaan xuso ayaga laftooda. Hadda waxaa nagala jooga Axmed Cabdikariin Okay oo maareeyaha guud ah iyo pilot kabtan Kaaraan Axmed Maxamed. Marka waxaa ka mid ah jufcaddaas kabtan Cadale, waxaa ka mid ah kabtan Bulqaas, waxaa ka mid ah kabtan Cuswaan Biit, waxaa ka mid ah Quluuxiye, waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray injineer Suufi Xayle, waxaa ka mid ah John iyo rag badan oo hadda meesha aan ku soo koobi karin. Marka waxaan jeclahay inaan xasuusanno raggii ugu horreeyey oo lagu bilaabay waqtigaas 1971-kii aasaaska iskoolka badda. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo waqtigii la aasaasay oo la bilaabay 1971-kii. Marka rag wixii ka dambeeyna waxaa waay talantaalay noqotay, loodlooday noqotay, ilaa aakhirkii ugu dambeysay uu iskoolka badda uu xirmay markii ay dhacday dagaaladii sokeeye. Marka anoo ka sii faa'iideysanaya fursadan lafteeda, waxaan rabaa haddana inaan xasuusiyo horta waxa waa aabihii iskoolka aasaasi lama huraan waay, muddo bannaanka jiray, wuu soo noqday, wuu jiray. Marka macalimiinta jaamacada hadda dhiga waxaan xusanayaa inay xiriir la sameeyaan. Waxaan kaloo ogeyn jaamacada hadda jiro badda sida Daarag Xigmo iyo tan kaloo ku taal meeshaan. Waa ka xumahay iskool badeedkan uu ahaa, waa different qualification ay kasoo bixi jireen. Navigation oo waxa ah qaybta hoggaanka oo section navigation ah iyo qaybta matoorka. Marka waa ayaan darro in jaamacada badeed ay meeshaan ka jiraan xulafo badan ay kasoo baxaan, haddana aysan lahayn wax saldhig oo matoor ah. Jaamacaddii waxa waay nautic, don't left it at this matoor lahayn
نوتيك نيكا كوجيدا يكاوي ماركا ديريتور و لوغو تبي رونان شيغاني و لوغو تبي سوتا و حالغا تبي جامعة لسامي ماتور مال انجينير مال نوتيك نوتيك يا ودي يا ما يا هو از جوينت تو ستارت انجين مال شراع ميا يا ها شراع و ماركا و شراع ماركا هذاكي و حان كوسو كوبايا ماركا كالين و كالين وين نا جامعتها كي قادتي oo dib habeen lagu sameeyo ah kaptan ma uu joogaa rag badan way joogan in meesh wax qabasho u baahan tahay aanay ma tagin meel kama qayb galin dadkaasan joogna ma tagin laakiin waxaan dareemay xaalato kaliye xaalatan ogaadi ka hor ma ogeyn in ay jirto notic oo kaliye option jirin waa isku xariir caalamka dhan fiiri meel notic kaliye lagu barto ma jirto waa isla socdaan markaba bartoysa markabki mu gaan mala maxaa maxaa garacaysa yaa hata notikada waa inay wax ka yaqaanin department engineer the captain also he has to know dadaqaq engineer waa inuu ogaada markaa waxaan ku boorinayaa marka in laga faa'iideysto wali waxaan si wargelinaya directorada oo loo qaabilsan wasaaradda gaadiidka badii tikadaha waaxda badda oo waxaan hoosheed ay tahay mas'uul ka tahay wasaaradda iyada mas'uul ka wixii badal lagu baranayo waaxda badal ida agaasimo guud agaasimo waaxda badal ka ah marka director waa kula socodsiinaya ragaan kaptanada laga faa'iideysto talooyin la isku darsado marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyaha guud ragii ugu horeeyay iskoolka badal ka baxay waxa mahadis kale ilaahay weyn waaxda oo maanta meesha anagu wada kulmiye si gaar ah inaan soo dhaweyno isla qadeeyno maalinkeeni maamulaheeni ee barbaariyeheeni runtii ma la soo koobi karo waxaalaal waxaan ku tilmaami lahayn boo ee dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ah runtii dad badan oo aan isla soo dhiganay dugsiga badda aan soo kala horeyno iyo inna la lentii badaan iskala soo shaqeynayna oo ayagana soo mareen dugsigaasi iyo intaan soo marinbo runtii ma la soo koobi karo xamaasadeeda maanta muddan kala maqneena qaarkood mudiirkana habasii sheegin waqti dheer ayaa iskeen dambeysay laakiin iyadoo aan kulanay waqti dambe aan ku kulanay magaalada xamar gudaheeda laakiin waxaan soo dhaxgalay waayihii iyo xamar iyo wixii ka dhacay anigoo intaas aan u sii gudbin waxaan rabaa inaan waxir aan ka yiraahdo kaalinteenii waqtigii anaga aan soo bixinay oo aan ka soo bixinay maxaan ku raadaa caruurnimada ka soo bixinay oo aan u soo bixinay dhalinyaranimo aan u soo bixinay oo aan rabnay in markaasi hagid wanaagsan aan helno waxaan la kulanay maamulaheena Cabdiraxmaan iyo in alaal intii kale la shaqeynaysay aydii hadda noo akhrinayay walaalkeen engineer Haaji Sido runtii waxay taabanaysaa dhabtigeeda dhinaca aqoonta waxaan u baahneen in la hagaa u baahneen runtii waxaan u baahneen in la yiraahdo dariiqan ayaa ah dariiqii aad ku aflix lahaydeen dariiqan ayaa ah dariiqii aad ku dhibaato lahaydeen waa fahmi kartaa anagana haddaan fahmayna oo aan caruur dhalnay oo wax soo barbaarinay oo dad aan wax barnay laakiin waqtigaasi ma fahmi karin waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanata ka sii mudiirkeena aad noogu dulqaatay dulqaad aan la soo koobi karin aad ayuu waxaa ugu dadaalay inaan helno wixii maanta aan wax ku maareyneyno wixii maanta aan wax ku nahay wixii maanta caruurteenana wax ku sii ahaanaysay waxaan ka dhaxalnay shay aan laga dhaxlin hooyada iyo aabbaha anagana dhalay oo runtii kaalin ku lahaa barbaarinteena qaybteeda laakiin qaybtii kale oo markaan soo bixinay oo u baahneedo muhiimka ahayd waxaan ka helnay dugsiga sare ee badda
runtii in la sheegaa wanaagsan waa fahmi kartiin marka meel la isugu yimaado mujtamac iskooda mid maaha qaar waa soconayaan qaarna waa dambeed in la iskooda wada rabaan mudiirka runtii waxaan xasuusanaa in asigoon imkaaniyad fiican haysan iyo annaga oo ku cusbeenay farsamada ee dalkao dhanba isaga sii cusbeeday waqti hore dugsi dhexe ayaa laga baxayay iyo dugsi sare ah oo imkaaniyaadkiisa yaryahay dugsiga sare ee badda aan xasuusano dekadii hore intaan la bedelin aan ognahay dekadii oo kuu dhow boorkii oo jira iyo annaga oo u baahan in nala xaqabtiro oo dhaheenna waxaan rabnaa waxbarasho waxaan rabnaa macalimiin wanaagsan waxaan rabnaa inaan helno kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas asagana oo ahaa wixii karaankiisa ahay markaas uu haayay runti taladiisii wanaagsaneed iyo dulqaadkiisii waxaan ku helnay aqoon aasaas leh oo aan dhihi karo aqoontaasi markaan aragnay meelaha kale wadamada hore u maray markaan tagnana aan ogaanay in waxa aan helaynay annaga inay ahaayeen wax wanaagsan balse aan annaga u haysanno waqtigaasi inaan hooseyno markaan aragnay klaasmankii aan u tagnay inaan kaalin fiican ka gelayno inaan ayagoo luqadooda lagu baranayana aan kula tartamayno kaalinta koowaad kaalinta labaad kaalinta saddexaad aan kula tartamayno markaas waxaan ogaanay in meeshii aan ka imaanay inaan waxweyn aan ka helnay runtii intaan hadda meesha joogta maanta waxay joogaan mansabyo kala duwan ayay joogaan mansabyada kala duwan ay joogaan maanta waxay ku gaareen waxay tahay aqoontii aasaasiga ahayd oo dhinaca badda ah ay ka soo heleen dugsiga sare ee badda aqoontaasi oo ku timiday odaynimadaadii iyo hagidaadii wanaagsaneed oo aad noo jiheynaysay sidii wanaagsan oo wax lagu kasban lahay waqtigaasi haddii aad fiirisid maanta macalinka iyo mudiirka wax uu yahay iyo shalay macalinka iyo mudiirka wax uu ahaa farqi aad u weynaa u dhexaysa maanta annaga waqtigaas arday aan ahaynay wax baan dalbanaynay oo dhinaca wanaagsan ah balse maanta ardadii iyo macalinkii waxaa aad u muhiimsan ardadii mudiirka hadda jira wuxuu fiirinayaa ardayga wax ka soo gelaya ma fiirinayo ardayga iyo wixii uu heli lahaa iyo kaalintii wanaagsaneed oo qaadan lahaa marka macalinkii waxaan rajaynaynaa in kaalintiisa soo noqoto waxaan rajaynaynaa mudiirkii in kaalintiisa soo noqoto in alaale intii oo karaankeenna ahna waa ku dadaalaynaa waxaan ahaanay maanta dad hoggaanka sare kaga jira dalka dhinaca waxbarashada badda baddeenan oo aan ognahay muhiimada aad u weyn u leh dhinaca dhaqaalaha dhinaca cimilada iyo dhinac walbaba faa'iido ugu leh dadkeenna oo ayna ogeyn balse u baahan yihiin inay wax badan ay ka ogaadaan taasi annaga waxaan ku kasbanay inaan ka helno dugsigii sare ee badda aasaaskaasoo idil annagana waxaan jecelnaha maanta inaan gudbino runtii dhinac walba wuu ogyahay xaaji siido iyo doctoreysada iyo intii kaleba kulli iyo abaas iyo kulli maanta waa dadkii hormoodku ahay dhinaca badda dalkan hadda jira waxaa lagala tashto dadkaas ayay ku jiraan dadkan waxay ka yimaadeen dugsiga sare badda ay ka yimaadeen haddii ahaan laheeday dhinaca dhaqaalaha haddii ahaan laheeday dhinaca amniyeenta iyo haddii ahaan laheeday dhinaca shuruucdii dhammaan dadka lagala tashanayo waa dadkan iyo dadkii lamid ah oo ka soo baxeen dugsiga sare ee badda taasna mahadeedu waxaa iskale ilaahay weyna waaxida iskale kadib adaan kaaga mahad celinaynaa ma soo koobi karo maqaamka ama doorka aad ku leedahay iyo kaalinta aad ku leedahay nolosheena waa weynaanay wax waa ahaanay waa sameynaa laakiin runtii mahad aad u weyn waayo oo ilaahay aan ugu xamdinayna maanta inaan mar kale ku arkeenno inaad mar kale nala joogtid inaan si toos ah aan intaan kuula hadalno aan kuu sheegayno waxa aan dareensan nahay
oo waagaas aan dareensaneen laakiin maanta aan dareensannahay waagaas wixii aad qabatay ayaa maanta ku hor yaala ujeedid oo halkan joogaan intaas haddii laga soo tago jaamacadaha badda oo hadda jira qaarkood oo jaamacaddan la yidhaahdo Daari Xigma oo ninkan ku soo baxay difaacii ugu horreysa oo ahaa waxaan ugu yeeray maanta waxay tahay inoo nagala soo qayb gala qaduda in wixii aniga la ii baray in ugu yaraan aan meel kale intaan geyn aan soo saaro weyno dad kale oo ayagana wax baranayaan oo hadhowtana jiilka sii wadaayaan runtii waxaan aragnaa oo kale dugsigeenii badda sida hadda uu yahay waxaan rajaynaynaa isagana inaan intaan u imaano oo aan soo celino gacanteena aan ku soo celino oo aan dhahno war saan ha loo wado hadduu alla yidhaahdo taasna kaalinteena aan ka qaadan doonaa aad ma soo koobi karo waxaana hadal ku dhaafayaa inta kaleoo iga dambeysaan u dhaafayaa mudane mudiir nolosheena qayb weyn oo libaax ayaa kasoo qaadatay waqtigii u baahneed annagana ilaahay nama duleynin wixii aan kaa kororsanay wax baan ku qabanay wax baana ugu haynaa dalka waxna waa ku soo saarnay waxna waan sii wadi doonaa marka soo dhawow waa isla joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maamulaheena macalinkeena bahda mariitimo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib aniga hadda waxyaala aan dib ugu noqdo malaha kabta mooga wixii oo nuxurki lahaa asaa qaatay wax ii dhimana iska yarba laakiin hadal kuleyba waa wax leey ka banaan aniguna waxaan leeyahay kuley macalin cabdow waxaan aad ugu xasuustaa wuxuu ahaay macnaha diyaarintiisi iyo habeentiisi waxaa ka mid ah qofka imtixaanka wuxuu gala jiray asoo usooba ana imtixaanka intaan la soo gaarin ayaa waxaa diyaarinaa qofka siduu imtixaankaas ugu guulaysan lahay maasha allah imtixaan maalintii la fadhiistana kormeer xoog loo suubi jiray si qof walba wuxuu asaga mutaysa uu u helo marka taas aad iyo aad u amaana because aad ay u muhiimsan tahay qofka inuu iskolsoonaado oo wuxuu bartay inuu imtixaan ku galo uu ku baaso soo kabtanka sheegay annagoo yaryaraan ahayn laakiin hadda maanta dad waaweynaan nahay lixdameeya anaga xisaab weynaa markaa nacfigaasi intaas sano aan ku noolayna wuxuu naga soo gaaray dadaal uu muujiyey injineer Cabdiraxmaan dadaalkiisana kulli waxaan kusoo koobi karnaa malaha injineere dadkan inta fadhiya waa bahdi badda ha kala horeeyaan loodkii ugu horeeya ku jira loodkii ugu dambeeya ku jira kuwa dhaxaa ku jira heer waxaan gaarnay UN dad u shaqeeya ku jira dad wasaarad u shaqeeya ku jira dad dowladda u shaqeeya ku jira dad iskood u shaqeysa ku jiraya xataa waxaa jira nin xildhibaan jira waa naga maqayaa ninkaas maqan nin xildhibaan hadda wasiir culow maasha allah culow maxamuud culow barrow wasiirka kaluumeysiga ahaa jiray sax waay wasiiraa jiroo gaaray maasha allah marka waxaas dhan waxaa lagu gaaray oo lagu gaaray waxay ahayd dadaalkii adigaa soo abuurtay dulqaadkii adigaa samaysay taatikada aad suubaysay bcaus waxaan taatika u baahan tahay maaha iska samayn maaha waxaan xasuustaa aniga injineer cadde oo ka mid a macalimiinta ugu muhiimsan iskuulka irid markuu kasoo galo intuu soo raaco ilaa kalaaska keeni jiray halaas waxay ka mid tahay waxyaalaha maaha mana kalaaski markuu intuu soo gelin irid markuu ka yimaado baabuurka isiga deego intuu soo wado oo xisada markuu nagu leeya loo keeni jiray kaas waxaa waaye colleagna waa ahaayeen colleag ahaana uu tixgelinaay iyo macalinka soomaaliga marka aniga hadda waxaa noo joogay hindi badanaa noo joogtay afar shan iyo maxa hindi aanoo soogay hindi ma kasoo galay waxaa joogay nin kaleoo talyaaniya gabadhii naagtii ruushka hydrographic dhigi jirtay marka dad badanaan soo gaarnay waxyaal badanaan hadda bagdigii ka xasuusanaa marka wixii navigation iyo navalkaba marka waxyaalo badanaan ku xasuusanaa iskuulkaasi waa dhisay waana hagaajisay marihii kasoo baxayna maanta ku hortaada joogo waay ayagana looguma khasaarin waana jaamacad kalaa lasii abuuray shaqaada dowladda meel fiican loogu jiraa nolosha nolol maalmeedka dad iska celin kara ay noqdeen aniga ar ahaan haddaan kugu sheekay marka ani iskuulka imaanaye two options ay hortaalay one option waxaa waa isgaarsiinta one option waxaa waa maritimo labadii option marka ilaahay wuxuu u waafajiyey maritimo
munaasabad qiimo iyo qaayo leh waaye. Macalinka wuxuu matalaa hooyada booskeeda barbaariyaha waaye.
alxamdulilaah ilaahay aan ugu kulmiyey inta macalinkana aad iyo aad ayuu u qiimo leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadka soo abaabuleen xafladan quruxda badan, qadadan quruxda badan. ilaahay weyna waaxidka allaha ajarka siiyo, asagana ajarkiisa lama soo koobi karo. macalinka waxa waaye hal xaraf ninki kuu dhigo wuxuu yahay qiimo aad badan u waxaysan yahay. laakiin asaga hadda waxaaba la sheegay inuu dugsiga badda aabihiisi ahay aas aasay, aas aaskine beertuu beerayne waa la arkay, waa kuwan hadda meelaha joogaan kulli iyo wax maqan waaye. beerta markaad guranaysid markaasoo kale waaye, waa abuuray, waa la gurtay, waa kanaa dhallinyaradii, dadkii uu soo barbaariyey, dadkii uu soo waxeeyey, kulli dhan waa kanaa. injineer cabdiraxmaan aamiin maxamed cabdo oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa mahadcelin ka sokow madaxda dowladda ugu baaqay in dib loo soo nooleeyo dugsiga culunta badda iyo kalluumeysiga, wuxuuna xusay in lagama maarmaan ay tahay maadaama dalku uu leeyahay xeeb aad u dheer oo dugsiga wax yaraanta taabanayna. maxaa jir gudaha haddaan galno ilaa caawa meeshaan fadhinaynaan umalaynaa. marka taariikhdiis dugsiga waxa uu ahaa dugsi oo dhexe oo ka baxeen rag sare oo wasiiro ahaa jiri oo ka mid ah maxuu ahaa wasiiradii oo kacaanka geelloo kale maxmuud geelle yuusuf haddaad taqaaniin, waxaa ka baxay nin la yidhaahdo sheekh ciise oo direktoor ka ahaa isagana oo leegadana ka ahay secretary general ka ahaa jiri, khaliifa cow oo ahaa maxuu abaanduulihii badda oo ahaa isagana waa dhintay, iyo rag badan maasha allah oo waaweynaa ka baxay. dugsigan waxa uu ahaa dugsiga keliya waagii talyaaniga oo kasoo sidii haddoo kale dad waxaa kasoo baxay oo aad u firfircoon kasoo baxay. waxaa kasoo baxay nin la yidhaahdo Shariif Axmed oo direktor generaal ka ahaa jira maaliyadda oo reer Shariif Abow ah oo noo dhigi jiray aniga navigation oo noo dhigi jiray, khaliif macuugan wuxuu noo dhigi jiray asagana navigation noo dhigi jiray. dugsi dhexe u ahaa, laakiin dugsi dhexe ma jirtaa? waa jirtaa, waa kaas wax dhexe u ahaa, laakiin waa ka sarreeyey sare. ismaha maraakiibta, ismaha maraakiibta. waxaa kaloo jiray nin injineer Cali la yiraahdo oo design dhigi jiray, haddaa xusuustay drawing moonye wuxuu ka baxay dugsigan oo dhexe oo la dhihi jiray maxuu iskoola maritima edi beska la dhihi jiray, iskoola maritima edi beska, maritima maritima beska feature wa. marka waxa uu ahaa dugsi oo caalami u ahaa dadkaas ka soo wada baxay oo jagooyinkan sare hayay ee annaga oo kasoo baxnay. okay, markaan kasoo baxnay annaga dugsi sare ma jirin, waxaan galnay meel la yiraahdo regionaria xisaabaadkaan galnay markaan dhammaynay raashaan aadmay. okay, 7 sano raash waxaan soo aragnay, adduunyaan soo aragnay, waxaan soo aragnay, cilmiyaan soo aragnay. inta markaan usoo naqannay waxaan ugu jirtay himma oo sare oo rabno dugsiga badda inala geeyo. dugsi badda ma jira marka, dugsigii badda waa la baabi'iyey, waxaa baabi'iyey dowladdii oo muxuu cabaya kuhorreeya cabdirashiidka dowladihiisa aa baabi'iyeen, waa la baabi'iyey dugsiga oo dhexe aa laga dhigay, dugsi dhexe caadiya laga dhigay. okay, markaa nimid annaga waxaan ugu jirta marka in oon kicinno dugsigan, dugsigan biraan u kicinno male marka. okay, waa lay wada aniga waxaa laga dhigay macalin oo contratista ah iskoola dhagax tuur waxaan ka dhigi jiray maths oo lagu magacaabo hadda waxaa la leeyahay maaragtay engineer Bizot, magaca waxaan ka keenay formula Bizot aan sameeyney oo dhigi jiray ilmihii waxay ugu magacaabeen marka Bizot, waana kululahay calaasha. markaas waxaan ka imid raashi fareeshaan ahay, waxaan ahay daacadaan ahay, waxaa ugu jira dhiiggii oo waxaan fareesh ha ma ogoli calaashaan. 40 arday waxaan kasoo saaray 7 ardayan aan baasina kulli qishii ku socdaan moogtahay qish iyo balaayo iyo balo. marka waxaan u adkay jiray imtixaanka calaashaan oo xisaabta imtixaanka markii la galo 7 kasoo saara su 40
isla markii oon dhigay laba sano adiga waxaan soo galay aniga 69 aan soo galay inta 71-72 anigoo shaqaynayo maatiskii ku dhex jiro aa lee wacay dowladda kacaanka ay wacday daalisiyaadi cabdirasaaq waxaa la yidhi waa inaad furtaa dugsi bad maxaan jir waxaa loo baahan yahay dhulkan waxa waa kacaana ka dhashay haye kacaan haddau ka dhashay waxaa loo baahan yahay professional gacanta wax looga shaqeeya loo baahan yahay mar okay teoriya teoriya ma jirto okay waxaa la keenay dadkiina la keenay marka brima gruba la keenay waxaa lagu keenay in oo la sameeyo school professional oo laba sano ah isgaarsiinta iyo beeraha iyo idinka aheedeen okay marka anaga waxaan galnay halgan macna qeyradii oo igu jirto ruushka oo anagoo kacsan iyo wixii cilmigii xagga aan kasoo aragnay oon rabno inta waddankii in oon hor u kicinno waa diidnay waxaan ihi ma anfici karo professional professional hortii waxa u ahaa inferior u ahaa dugsi dhexo u ahaa berkee hadda laba sano professional macna waxaa la rabay beenbeen alaashaan shabaq shabaq inay la baro iyo maarata doon suusuubis iyo waxaas oo nayla yidhaahda haye maya nire waa dagaalan idinkan waa dagaalanteen macnaa calaashaan waa iga hortimideen waxaa leedahay aad tidhahda annaga laba sano marab okay xooggii marka waxaan saarnay wasiirka waxbarashada nin geesi uu ahaa nin aftahan uu ahaa cabdirasaaq maxamed abubakar oo kacaanka ku jiray waa dhinteeseen allah yarxamo wuxuu ahay nin oo maar gacan weyn uu nagu siiyey in markaan furnay iskoolkana waxaa la furay september 71-72 aana iskolastika waxay ahayd alaasha 71-72 okay 71-72 may markay ahayd aqoonsiga iskoolka la keenay haddaad xasuusatiin maalintaas waa shirnay waa idin safay labadii madax hortooda maxaa suusateen oo iskoolka xafiiskaga hortiisa safateen waxaan ahay maanta waa bedelayna tabeelahan waa u dhama tabeelahan maaragtay waa bedelayna iskoola maritima machadka culuunta badda iyo kalluumaysiga jaa waxaan gaarnay tallaabo oo cajiib ahaan gaarnay isla markii wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahay world bankiga degdeg waxaa lagu keenay macalimiintii oo hunuudda jawaal aqoonsaday marka waxaa lagu aqoonsaday calaashaan machad in la keeno navigators la keeno nin oo maaratay mechanica ah fishery in la keeno waxaa la keenay qaazi iyo waxaa la keenay anwar la keenay maasha allah waxau noqday dugsigii iyo talyaanigiyaa la keenay talyaaniga macalimiinta talyaaniga oo laga keenay dibadda maaha baskelona maaha baskelona maaha bruno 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 waxaasoo dhan alxamdulilah waxaan gaarnay heer oo fiican baraatikadan waxaa naga kaalmay jiray nin la yidhaahdo oo joogay muxuu ahay oo joogay meesha iskaashatooyinka maareeho asaa ahay umaleyna waxaa naga kaalmeeyey maya waxau ahaay nin la yidhahda xasan gaamuur mashruuc ceeba maca ninkaas fanuuna sii jiri oo baraktikiska ila waxbarashada wax ma kulaheen lacagta idinku ku baxayseen baraktikaad waxay ka imaan jirtay dhinac baraawo markaan tagno meelaha kale aan tegi jirnay iskuulna waxaan ka furnay badeed waxaan ka furnay baraawo aan ka furnay maasha allah waxaa marka way noo hirgashay calaashaan amuurtii waa noo hirgashay istaaso markii aad ka baxdeen macadkan inta oo baddii kalluumaysiga waxaan dayaarinay haddana kulliyadii oo macalimiinta polytechnica oo badeed oo injeeradda loo magacaabo oo kaan cabd marka jeercadda intana waa maa jir wa xasuusateen xaggana waa joogi jiray tii aan ku gaarnay heerkan aan ku gaarnay taaniyan aniga waxaan jeclahay calaashaan in aan sii wadno wiil halganka wiil ma dhammaan halganka aan ka hore halganka inuu socdo waayo dadka khaasatan hadda
oo dawladda lagu kulay sida ma aragtay moogo kale iyo maxuu cado kale iyaga kale oo sheegaysan aroomo ahay abdijeeno calaso abdijeeno calaso waa weynaade u maleeynaa hadda wax yar wax u gaaray oo gaar abdijeeno waxaan ugu tagi jiray adoogis waxaan ugu tagi jiray baarka ugu tagi waa aqaan si fiican oo ka saa akas asagana aad u xishmay jiray duqa maasha Allah marka in oo dadkaas hadda lagu kulay laana anaga hadba banaanka ka joognaa oo maxaa dadka dakadana banaanka ka joogan laakiin dadka siyaasadda hadda dhaxgalay oo calaashan murmi karo oo wixii uu sheegi karo oo dhigi karo dugsigaan oo kale hadda oo leh anagaa lehen dugsigaan jaahiso waa pronto waa waa dhisnay oo maan hooygi waa dhisnay fasallada waa dhisnayeen in calaashan qayb aan ka qaadano anaga hadii xataa oo turkiga qaatay waa inaan anaga ka qayb qaadana macallimiinta in kuwa banaanka joog dad badan banaanka joog hadda oo shaqeynana jira oo shaqeyn hadda kuwaas inay inoo qayb galaan yaa la sugaa marka hadda yaan sugeynaa anaga qayri iyo farmaajo anaga waxaan ka rabnaa hadda in dugsigan ay xoojiyaan calaashan waa laf dhabar waa laf dhabar hadda waa laf dhabar dadka kaadriski waa haysanaana fiiri waxaa haysanaa kabtanadii haysanaa injineeradii haysanaa kulli waa haysanaa maxaa naga maqan hadda dadka manta oo jooga oo wadaaya calaashan maraakiibta yaa waa kuweyna waa badi marka in xoog la saaro oo adow iyo dadkiisa kale oo la heli kara calaashan oo siyaasiyiinta sidii maaragtay maxuu xasan ciro xasan ciro inuu ka qayb qaato waxau ahay nin oo fadeelo ahay nin oo fiican ahay oo niyo fiican ahay xasan ciro niyadiis waa fiicanta xasan ciro inuu ka qayb qaato oo xataa hadii waxna la siinin laakiin bushgareen in hataa dhowaan cala hadday ahaanin maanta beriyay ahaanin laakiin in la bushgareeyo oon ka gacanta ku dhigno oon soo celino wixii hadda waxaan umaleynaa qalab hataa ma yaala umaleynaa meeshaa wax lagu baraya adiga sheegaysa wiilkaa naga soo baxadhaysiin maxaa yaal maxaa yaal buusala maa yaal maxaa yaal maxaa yaal kii sheegay profonditada ecosander ma yaala marka maxaa shanfac marka wmataraay wabena kaarta hadda kaarta waa laga baxay umaleynaa kaarta navigation waa laga baxay hadda electronic wa markabka electronic wa marka waxaan rajaynaynaa in calaashan tallaabo la qaado dadka in oo siyaasiyiinta hadda noo galeen oo reerbadeedka ah ay xoog saaraan barke annaga waa ka dheernahay meeshii waa ka dheernahay annaga ma u dhowin meeshii inay ayaga ay buushgareeyaan sida kayr oo kale sida xasan cirre adiga inaas oo saartiin maxuu mooge ood xoog saartay hataa hadla waxaana la siinna hataa laakiin codkiinna bixiya sidiina codku u bixin jiray anaga waa inoo jiseen anaga war waa inoo jiseen ya ummad maxamed maalin subax kasto ayagoo cucucu dhahayaan imaana waxaan galaa fasal waa qaylina war wallaahi ay tahay war billaahi ay tahay war maqasaaraysiin war jooga maya ma rabno anaga meesha kulli waxaasoo dhan maantana waxa waa inaan qaylino waay maanta waxa waa inaan annaga oon maaragtay aan qaadno halgankii aan soo qaado idinkaa maanta idinka yaryar oo maanta maasha allah eh in aan xoog la saaro inaan helno hataa wasiir badeed inaan helno maadaam sidaan aan nahay wasiir badeed oo yaqaana badii yaqaana yaaqi oo yaqaana badii oo calaashan oo hirgeli karo waxaan oo mashruucaan dhan noo hirgeli karo waa kuwa marka waxaan rajaynaynaa aan ku soo gunaanuda horta aada u mahadsan tihiin soo dhaweyntan oo sharafta leh oo isoo xasuusateen waana waajib wixiin aniga soo sameeyey waxaa la yidhahdaa laa shukran calaa waajib waajib waxay ahayd khayro igu jirtay aniga oo ahayn iska keen ahayn oo khayro run ah run ah calaashan ma hurdi jirin muhur see lagu gaarsiiya see magacan lagu bedelaa oo looga dhigaa maritime and fishery institute oo haddana markii la bixiyo dhiir kulliyadda badda jaam waa noo hirgeshay calaashan muxuu ahay riyadeenna waa hirgeshay jaam macalimiina ka soo baxay meesha oo badanaa nooga soo baxay oo loo rabay dugsiga inay macalimiin ka naqdaan ay dekadihii qabsadaan oy wasaaradii qabsadaan
ومعنى عدو حان وجهي ذا رنتي إنكس وحكا قبل كان السياسة ما يشتمد وزارتك اللو ميسي يا نوغي شقية مركة مالها ومالها داد جوغة مالها ومالها يا جوغة في اللو ميسي ويريهين ومركي لو فيني تريد عن صوص عرني وكبضا محوى شام بقول لح بقول وكبضا يهين هذا نقوى وذاتك أن صوصا دبوا بحين كلها بلقاس يو كلها لك ركب هذا الجوع أنا أركي أنا أو جوعة أو شقيين ناجرة أو إسكت الصعدة أركي وأركي أنا أوكي أوكي مركب حارجين هنا هذه هذا مسنتين سودوين تان إن شاء الله هنا قنن تودن بيسن هنا قنن وحارجين هنا إن أن إسرائيل صنع إذن كذا يصور راديو أنا أنا نيسور راديو وان إس أرجنو وان شيك كي صنع تلفوني دي نقول واحد صنع هذا وملاينا كل واحد أرجنا هذا واسو أرجنا واتساب كاسو أرجنا هذا واتساب جروب سمايا واتساب إيش نجى واتساب جروب واجرة وملاينا واجرة مركب مارت هذا وما سنتين صور دوين تان إن شاء الله إنك سوي واجب أيتهاي احترام كان يو ee karaamadan waxa laga helaa ma taqaana ilmahaaga laga helaa maanta aniga ilmahayga tihiin runti maanta ilmahayga wax aad dhaantiin male ilmahayga tihiin waa ogtihiin ma aragtay sidii aan idin soo canaan jir ilmahayga taa muu canaan jir insha Allah tawfiq ee khair in ilaahayna waafajiyo aadi aad u maasan tihiin istiqbaal kaan ee karaamadan oo bardu kuna sameeyeen aniga engineer cadde iyo kuwa iimaanaya hatta kuwa iimaanaya oo ahay kaadirki ama kaptana hadan ama engineer hadan oo san loogu soo dhaweynayo waa farxad weyn waa eeda naftigeeda farxad weyn waa saasan ku dhameeyna waan waxaan leeyahay jazaakumullahu khair idin kan ma aragtay ilmihi nisidaas isi ka fiican calaashay inay ni dhaweeyaan wax kastaan waxa way kama tu diinu tu daana lees وعاد هرمر ستين ما تقدم من خير تجدوه عنده أعملوا فسير الله عملكم أعملوا فسير الله عملكم وحاسوا بسين إن شاء الله إني نقد غير ودلال كان أهل الدين ودريحي سندتك علشان وراعي عند مراكب سيدة وقبان وكان ما شاء الله ولو دلال قبان واسكفر يوم الليلة بلوين بدل آدي آدي أستيان واصل هذا النهاني أسوى سعر مركب أصل هذا النهاني جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أجد قدومي ما عاد كحدود تبدا هي كلوميسيغا ومقدشو أساسي براوي هي كل على شان أنا هاي نينكي سو أساسي دوكسيغا بدا إن شاء الله توفيق هي خير إن أولاهنا وافجوا آدي آلا وما سنتهين تاني أنت عندي كل مدونة وأنا مسمى حمود جيس ونفسن وتلفيشك قلمك أما قالوا المقدشو